in ka badan lixdan ruux oo ka soo cararay dagaal beeleedya ka dhacay gobolka faafan gaar ahaan degmada gursum oo ka tirsan dowlad deegaanka soomaalida ayaa soo gaaray inta u dhexaysa la foolay iyo deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka shabeellada hoose dadkan ayaa iskugu jira haween caruur dhalinyaro iyo dadda-ah kuwaasi oo dhibaato xooggan kala soo kulmay dagaalka ka dhacay halkaasi oo u dhaxeeyay laba maleeshiyo beeleed oo walaalo ah oo wadadegaa deegaanka lagu dagaalamay ee ka tirsan ismaamulka soomaalida waxa ay sheegeen dadkan in laga gubay guryihii iyo hantidii ay lahaayeen iyaga oo xusay in ciidanka lw boolis ay garab istaageen mid ka mida beelaha ku dagaalamay deegaanka uu dagaalku ka dhacay taasi oo keentay in la gubo guryo goobo ganacsi iyo gaadiidka ay lahaayeen dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka dagaalka uu ka dhacay ee gursum qaar ka mid a shacabkan oo in muddo ah waddada kusoo jiray soona gaaray inta u dhexaysa ceelasha biyaha iyo deegaanka lafoole ee gobolka shabeellada hoose oo la hadlay shabeelle ayaa ka sheekeeyey dhibaatada ay ka soo carareen iyo culayska dhanka nolosha ah ee iminka haysta iyagoo ah hay-adaha xuquuqul insaanka ugu baaqay in baaritaan dhab ah lagu sameeyo arintan waxaan ah kasoo barakacnay dowlad degaanka kilalka soomaalida degmada gursum ee bambaas markaa toddoba bilood wax maanta gargaar ah iyo wax gurmad dowladeeda midna maanaan arag waxaana barakiciyeyna laba beeloodoo walaalaabaan isku dhacnay dowladegaankana barkitodoada bilood xitaa waxana yidiee meelaha wadooyinkaa ka fogaada cid maanta dhalaankaas wax raashinah wax biyaah wax mucaawima wax dowlada maanaan arag dowladegaankaana barakiciyey dhulkanagii imika iyo beerihii iyo wixii aan lahayn dad bay ku ilaaliyaandee iyaga ayaana barakiciyey maalin iminka dhaweyd oo ugu dambaysay wa labadii beelood baa isku dhacay beeshii la dilay ee afartan nin laga dilay unbay dowladegaankii new booliskii tageen way laayeenoo ninbay naga dileen hubkii yaraa ean haysanayna ki umeydkanagu yaaleee la isku ilaalinayeyna sideed qorina way naga qaateen ninkiina way dileen mehabadawaaalii markay isku dhacaan masha dee dhibku uu ka yimaado in la qabtaa loo baahan yahay dee annaga beeshaa aan walaalaha ahaynen isku dhacnay wax ayna yeeshay ma jireen laakiin dowla degaanka dhib uu noo geystay baa naga soo barakiciyey qabiilkii aan islaynay liy booliska iyo ciidamada mustafe ayaa dhibaata xoogle nagu haya marka anagu todoba bilood cid wax noo qabatay jaakahaasaan ku jira guryahanagii waa la gubay hantidanadii waa la gubay bajaajyadanadii waa la gubaydukaanadii waa la gubay wax kastaana lagu sameeyey wax dowladahoo wax noo qabatay ma jiro markaa ilaaodaygseenyo toban beri baansoo soconay marka aan halkanimidna waxaweye dee ciyaalka ayagawa haba yaraatay aan caano u siisano ma haysano aad baanu dhibaataysana marka waxaan u baahannahay hay-adaha samafalka in gurmad iyo gargaar wixii lakaro naloo sameeyo midda kale waxaweye dowladda mustafe iyo liyuuga dhibaato xoog leh ayay nagu hayaan eeqabiilkuu islaaya marka la islaayo dowladdu haddii ay kala gaadho waay macnaha dhibaatadii wayaraanaysaa marka anagu dhibaatada aan qabnaayy taaweyaan anagu dad dhibaataysan oo dhibaato kusoo kacnay baa nahay hadaan nahayna adana waaweyaan waxaanka soo barakacnay maanadegadauraoaaa meeaaalaadad waaaahan walaal aya isku dhacna dawlada baa xoojinaysay waan isku dhacnay lix bilood kahorbaa horta socotay dhibaatadu

santarka aanane ahna degmada bambaas dagaal ka dhacay saddex qof ba ku dhimatay iyo nin dhaawaca habeenkii halkii aanane annagaa joognay waxa weeyaan qabiiladii kalean isku dhacannay agaabtoodii aqaladoodii bakhaaradoodii meydkoodii waan nabadgelinay aroortiibaa hay-adaha nabadgelyada heer deegaan bay yimaadeen hay-adihiinabadgelyadu

waa hawshani soctay ilaa al-aankan dadkii guryaha laga gubay saddex boqoliyo konton guribana laga gubay saddea boqol iyo kontonkaa guri ilaa al-aankan dadkii ku noolaa maartidii ku noolayd dumarkii ku noolaa halkay ku sugan yihiin maxay ku nool yihiin cidna tidhi ma jirto dhinaca kale gudoomiyaha deegaanka lafuole nuur ibraahim cusmaan oo la hadlay shabeelle ayaa isna sharaxay xaaladda dadkan ay ku nool yihiin iminka dhacdo ka dhacday dowla deegaanka soomaalida gobolka la yidhaahdo faafan ee degmada mombaas runtii dhibaatooyin iyo dagaalo ka dhacay awgeed ay waxay dadkan halkan joogo oo deegaankan la fool yimid halkan macimbiday ayaa soo gaaray runtii dhacdo oo inaba aan caadi hayn dadkani dhibaatooyin aad u daran ayay la kulmeyn qaarkood ehelkoodii waa maanu rad dagaaladii ayey ku dhinteen qaarkood qeyba kamida weli way maqan yihiin laakiin waxay soo aadeen halkan haasatan aaaadaa deegaankan la foola halkan ayy soo gaareen muddo laga joogo dhooriyo toban cisho ka hor xaalad wia ku jiren rutiiinabaan aadiahayn waad dareem kartaa xaalad dagaal markii dad maanu iaada laba qabiil ay istiriraan runtii maaa la yirahdaa dhibaato halkaas ay ka dhacdo way heegee in maa antd alayelaguba gaadiidkii alahaayen sidaasi lamida beerhiigurii adegaayeumdaam dhacdadaas oo runtii anaba caadiyahayn way ku kaliftay inay soo baxaan ay soo macinbidaan ma ad halkaan mra magaalada muqdisho eryo ama gobolka shabelada hoose gaarahaan deegaanka lafool halkan in ay yimaadeen runtii waxaan rabaa fariinteeda halkan inaan ugu diro waxa ugu horeyo ergega gaarka ah ee arimaa xasilinta madaxweynaha u magacaabay madaxweynihii hore hir habele maamed cabdiwaare idaas lamiwaara iaa aagana ariin halkugu diro ergega gaarka madaweynha humanterianka qaabilsan mudane cabdiraman cabdishakuur warsame sidaassi lamiwaan rabaa hay-adda maareynta musiibooyinka oo runtii markay musiibo dhacdo shaqadeeda ay tahay dadkano kale iaa dib udijin usameeyaan maa a e dnolol iyo dhismo iyo dib udijin intaba sameaaooadaamiaaaaa imbarsaka shabeelada hoose mudane ibrahim aadan cali najax isagana friin aan u dirno madaxweynaha stadeka cabdici xasan maamud lafta garenidaalamid waa rabnaa In guudahaan inaan u dirno ummada soomaaliyeed o shirkadaha iyo maan iada hay-adaha wax caawiyo iyo internationommunitgdadktwacaainaadwddarearta qof in, gurigiisa kasoo qaxay d qof akgasoooreyaqoonin nidaamka aka jirosidaayihiin caruutaa aragt oo dhinacyga taagan oo aadka u tirada badan oo runtii aad u liito safar dheeray soo galeen waa dareemrta aan a dowla deegaanka gobolka la yrada bafan degmada maa lyad she mambas waa dareemi kartaa socodka ay soo mareen iyo halkaan wxi ay u imaadeen waxaan codsanaynaa marka si guud aas maamulka deegaanka la foole codsigaynu fariin dheer ama coddheer waaan ku leenahay dadkan way u baahnyihiin aalad gargaar degdega u baahanyihiin way u baahanyihiin dadkan dibu dijin in loo sameeyo laba waxaan ka codsanaynaa oo codsigeyna oo ugu muhiimsanu dirana ergega gaarka madaxweynha ai arimaa asilinta u qaabilsan x madaxweyne hir shabelle mudane maamed cabdiwaare sidaasi lamid waaanudirana codsigena kale haada maarenta musiibooyinka waa kaloo codsigudir wasiirkeena maarenta musiibooyinka dowlad goboleedk koonfur galbeed soomaaliya mudane cabdinasir cabdicaruus sidalami waau diranaa isuduwaha hay-adda maariynta musiibooyinka gobolka shabeellada hoose axamyare waxaan leenaha asagana waa dhacdada ama xaaladda halkan ka jirto waxaan filayaa wax dad ay ka qarsan tahay ma lahan waxaan rabnaa ummaddan dadkan soo qaxay emxaan ku addeegaanka lafoole ku soo qaxay waxay u baahan yihiin eega si degdegah in loogu gurmado xaqiidii xaen kaafi xaaji maxamed shabele t v muqdisho